dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo shacabka reer Gaalkacyood ayaa si wada jir ah olole lagu dayactiraya ka sameeyey wadada isku xirta iskoolka Cabdulaahi Ciise iyo hotel Embassy. Duqa degmada Gaalkacyo Xurse Yuusuf Barre ayaa sheegay ololahan in ay ka qayb qaadanayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo shacabka reer Gaalkacyood, isagoo ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyood inay gacan weyn ka siiyaan dayactirka wadadani. Saaka waxaan ka shaqeynaynaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid ah wadadii dheereed oo Cabdulaahi Ciise, meelihii biyuhu ka fariisan jireen baan rabnaa inaan habayno. Wadooyin kale oo fara badanna waan samaynaynaa haddii la idmo, qaarna waan soo samaynay. Waxaan leenahay dadka reer Gaalkacyo, hadda waxaa soo muuqda, faham baa soo muuqda, dadku inay wax qabsadaan oo ay ogolaadaan wadooyinka in la furo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaa laga sii wado, nin walba asagaa laga rabaa gurigiisa inuu quruxsado, nin walba gurigiisa inuu quruxsado asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wadadan biyo degeen bay ahaan jirta, meel biyuhu fadhiistaan bay ahaan jirta meeshaan. Intaasoo sana la hor fadhiya dabaqyaha dhinacyada kaga yaalla, waa ceeb bay idinku tahay inta guri qurux badan dhisatid adoo wax yar maaragtay ku nadaafin kara inaad maaragtay ka hagratid. Quruxda iyo nadaafaddu waa caafimaad wey. Marka waxaan leeyahay meeshan waxaa ka wada shaqeeyey dadka deegaanka iyo dowladda hoose, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Dhallinyaro fiican baa na caawisay oo nala shaqeysay, way mahadsan yihiin. Meelaha kalena sidoo kale ka rajeynaynaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Soomaali TV ga CNA, Gaalkacyo.